سدح قبلوض وكشقيني سوى السارد ورفع فنتا مدوا سو تهريبت السودان بيقى سوى عليه تهريب والله نبي الشيء العقا قطر لا بقى قبلوض سدح مع الموض إيه سدح مع الموض وكل الدوان أوي قديه سأي صوعين أيقو حانو الصنية أولا متكستباله وحاي وري وسيرك ورفع فنتا محمد عبد حير ماريا يقولين شخصي النوع عاصة أيام ما أنت اللي وقع مني يا وسير إنه النقض شخصي النوع عاصة أيام ما أنت اللي وقع مني يا إنه النقض حلوان شخصي النوع عاصة قبله الصوماليات مساكين تاها وسارد ورفافيت كشقينا تي هاد برنيها قرحون لأميد بكذر الله ده هيكار عاو حيو قول صيحو إيه قرشي سيد نمير نوع عاصة أيام وسير والوليه محمد عبد حير ماري كريم معه وبقول كي بتضبط شنكو بالدولة كتسب أما الدوق ما قالها هذا أما ما تقال قدومي قبل ها هذا أما ما تقال وسيرها هذا أما رجل سارها هذا نكست وحف في السنية كبدا حروتي سكش غير سامح في سكيس وروح ضد نمحما وردوا ناقر مون ناقو سنك مسؤول كه محاج قبلها ضبط ديك أودي توبي وحمر سهل واقع سوا لحرو صنة تامس هل لحرو عروبة هل لحرو عاصمة ده هل لحرو راتراء هل لحرو كعان هل لحرو وحن ليش يا هذا إذا لا تاي إن وصل إلى اللي هل لحرو أي لا تاي إنت موجود يحكي شيء لو حرايو أما أرشاب يحكي شيء أيا مين سوريا وابسط كلا قبرها دوت كوم عبد الله التاجر هو اسكله عبد الله التاجر هو وري هولن كنول او اس ان تي في او شقيه نينكا وابا نين انا غيرين بارمها وليغي دمجود حكم شيغين دولته اس او شقيه حكم شيغين انو شاب حقر ولا غا يابا واخا لو خيره متقنين ايتوبيو نو ابيه والتاجر قبرها دوت كوم ايتوبيو نو ابيه متقنين وابسط كعربو دوت كوم واخا لو خيره حبشيدو نعب يا كريم واو وبسيت ان سياس كهلدين و سو بدغا فيلمو دقنك حبشيدو لوغ هورجيدو ييساي كو قبسنس دلك انت سلو خرا امين عامر بحلو خرا متقنين كارتونو او كسميو قبره اي فارح عبد القادر يسري حبشيدو قبسنس اذن كنا داعي ابو ايا بحل شوكا كوكينو لبي صدايا صدن إياه أفر وبسيد وحكومة إثيوبيا تهل حرة وأمرك هذا هرق صاب حي ويكمل ذي كواري عن معمله يواجه أصبي سون تايمز وبسيد صدقتي ويصاب حن ضدك يا كعي ورباهنت يا كعري وحلوير دولد سوماليا أما دولد فدرالك أما كوحد دمجيد وروب سيد أساس أرتين كوبي على الشباب وكم جيران محيط كنا عي هذا هو كسر درين قارنا ويكسارين ربطانكي حبشيدي فريين كوي على شراء يكسو درين أرطا بيدبا إيه شيئا أرطا كواسي وحي يحيري كران مالي دادكا ماانتا أدونكا كون نول وحي أوجوغا حلقل أيوه دقنية أنا ماانتا إنا واقع الصباح كو قورن فرين كو قاسي الشعب كو أباهن واكنا دينا هاللايو وحادي كانسو هاللايا يوتيوب بي وحادي كانسو هاللايا تي في وحادي كانسو هاللايا فيسبوك وحادي كانسو هاللايا تويتر ما حنقول بهنا واقعس برجع أفكر لسقان جري ميا للجوجا لما جوجو
ninki habashiga u shaqeeya waa naqaana waa wasiirka warfaafinta ninka sheeganaayo maxamed abd xair maareey jaajus nimis ugu faana aan laakiin habashu uma shaqeeyo waa hayaa telefoonkii ku jira fariimo iso qor gabra nin u dirnaxay maahi wuxuu iga qaadi kara male soomaaliyanahay anaa u dhashay muqdisho aniga u dhashay soomaaliya gobolka rabaa xornimo ku joogi karaa inaan la dagaalan aaminsanahay marka warqadan hadda yaa wada warqadan waxa wada axmed cali daahir oo ogeeyay inuu yuri ahaa jaajus xabashida ah ee jaal gabre mid yar oo jabis leh cabdiraxmaan yariisow oo horay wasiirka warfaafinta ahaa jiray dad noocaas ahoo ma taqaanaa xabashida u adeego ayay waxay ka caroonayaan waxyaabahan warbarnaamijyada aan ka samayna musalka ee dhabka hadalka ah xabashida ay ka caroonayaan Somali yidamanti wada wuxu dhisnaada calan dibka asa marka dooni qaatiyo adawla iska dhiciye hada adeen nijir sagaye hutkuma dalgahay laqsadu ka kaco hada marada ku xirto dibaatadi xusuusato waxay ka xireen Jabuuti Itoobiya waa laga xiray waxa laga xiray Soomaaliland waxa la xiray wasadka Amir Aamir waxa la xiray wasadka Yuwaaga Cusub waxa la xiray website-kii Abdimaalik Aldoon intaba waa ogaay laakiin maxay macnaheedu yahay fariida ani fariimaha aan gudbinayo xogtaan heesto YouTube aan gelinaa Facebook aan gelinaa Twitter aan gudbinaa maanta waa laga gudbi xilliga hal meel qaflad laga shalahay wax macna ay sameeyso male laakiin waxa nasiib darro ah Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo wasaaradii warfaafinta dhameer biyo lagu dhaaminayo oo wasaaradda warfaafinta ee koronto la'aanta in waxaan ku hamiyo aqeedada warankeeda aduu wariyo tilmaamo noqtiisiyo waajibkiisa warkeesyada haduu ku faafo adigu agar hawga qaadan wadkiini bashada ha moodin haweerarin aragtidiisa xorriyadu qolkana qolkana hawiiqin duu qiyaas ka dhaadhici waa u duqonimo war muxuu ku xiri karaa muxuu su xiri karaa al-shabaab amar soo saartay wixii ku tiri internetku waa in la xayiraa haday biri soo saartay telefoon waa in la xayiraa al-shabaab loo joojinaya laana kuwaas ka baqaysan waxaan ah ninkii qori jiray sheekay taxanaa ay leeyahay al-shabaab xabsi mare xabaal mooyi argixisada ka qabalaadihiin waxaad ka adagtiin maxay tahay inaad dhabarka jibisaan kuwii argagixisada la dagaalay waxaad ka agtid maxay yihiin waxay idin soo fartay Itoobiya inaad fulisaan Oh, you're so good, yeah.
ninka wasiirka warfaafinta ah ee xilka inta la ay lagu aamiray wuxuu ruur xeer baan soo saaro madaxweynaha asixno baarlamaanka asixno xeerka muxuu qoraya xeerka muxuu qoraya wariye ninka noqday waa inuu shahaado jaamacadeed heesto way fiican taas laakiin isweydii wasiirka warfaafinta maxamed abd xayr maayray ma haystaa shahaado jaamacadeed haddii wasiirka shahaado jaamacadeed haysan oo xildhibaan asoo ah shahaado jaamacadeed haysan maxay tahay guriyaha ku mutaqana lagu xukume ama waxa uu xiran shalay mustajada baahir dheer oo kaari ka ay baawrtu raray kadib taar buu yeelay yaashil ya taarki maaray waa la wada yaqaana wuxuu ahaa isaaqi habar jeclada laga soo qaaday togdheer ee burca laga keenay ee berigii abaarta halkan la dejiyey maxaa la ku tuwaaran yahay beelahan deganaa ayuu ahaa waa ciyaala suuq akbar ah wallaahi oo billaahi oo tallaahi maxamed cabdi xayir maaray ninka la riyoonayo ee jaajuuska xabashida wallaahi waa akbar ciyaala suuq suudaan gabar baa iga soo wacday shaqaalaha wasaaradda warbaahinta ka mid ahayd waxay tiri ninkii baan u adkaysan waayey qasab igula seexabeen walba xamar daan joogo guriga hooyada ma aadi karo oo nimanka shabaabka ay dilayo waa soo tahriibo lacag baan ugu diray suudaan laba wiil ka hor gabar baa isoo wacday waxay tiri ninkii baa uureeyey wasiirka warfaafinta qof hadli karta ma leh xamar laba cadow waan u dhexaynaa isbitaal baan ka dabala laabanayaa waalkeeyo wax isii isaga waxba ima siinaye anigoo yaaban oo ninka caraka u ah haddana gabar kale isoo wacday tabarta ninkaasi maxay noqotay lacagta loogu talagalay biyaha in mataqaan wasaaradda loogu shubo inuu mataqaanaa lacagta korontadi koronto la-aan koronto ma leh wallaahi oo billaahi tallaash qaaraha waa ay maqlayaan maanta ay daawanayaan saddexdii maalmood la soo dhaafay wasaaradda warfaafinta biyana ma lahayn korontona ma lahayn matoor yaro jenerator u keenay waa geed bacbacla ah waa soo orday waa karaa saddex maalmood biyo loo aydeen dameeraa idiin soo kireeyey war wasaaradda warfaafinta ma dhicin taarikhda in dameer biyo loogu shubo habaar kugu dhacyay war gabdhaha soomaaliyeed ee walaalahaaga ah iska dhaaf ilaahay irsaaqada bixiya haddaa naagta naag waa qabtaa waa kuwan isugu naagtada ku joogtaa oo kuwa kalaa saddex kalaa ku banaanood guursan kartaa war gabdhaha ka shaqaynaya wasaaradda ood ku haysa toojarka iska dhaaf war gabadha jirkeeda shaqaha uga bedelanin gabadha meesha ha xaaqdo ama cuntada ha kariso maxamed cabdi xayir maaray oo ilaahay ka baq war kolley iyo kolleyba xabashida kuwii muddada dheer u shaqaynayay way ku qasaareen xabashidana ka soo har gabdhaha soomaaliyeed ee waalahaagana faraha ka qaad shaqaalaha mushaarkoodana faraha ka qaad war annaga nama qasbi kartid war waxa wuxuu uri iska dulqaada waxay kaa dambeeyeenba waa gooya deertiiye duqii hore halkuu mara ayay dabagelayaan war waxaad joogtaba waa maalmo kooban war godobtuna meel bay kugu taallaa war suulunkaa martay kuu suranta waxaad falayso war gabdhaha aad maanta xilkaa wasiirnimo ku baabi'inaysad ku uuranaysa aad xaaraanta kula seexanayso war rag baa dhal rag baa la dhashay soomaali weeye xabashi maaha war soomaali taariikh bay leedahay war keligii dowlado badan oo keligii talisaa dalka soo maray qaar baa yidhi raggay dumarka way siman yihiin maanta aaweyn war waxaad ogeedeen UNC waxay fashay war maanta aaway raggii hogaaminayay war intaasoo dowlado adduunka soo duulaan yimid oo magac wata yurisom war caawday nimanka shabaab iyo maxaakiimta sheeganaya sheekh shariif oo hogaaminaya xaggay mareen xadka laga saara diyaarad waxay dadku tacadiyaanba war cabdulaahi yuusuf axmed aaway joma kiyatay jandaya frais ugu dhiibtay warqad xaguu maray taariikhda miyaanba dib loo xisaabtamayn war soomaali wax loogama qaada keligii talisnimo anigu maxaan ugu baahan haddii laiga xira waaga cusub waan ogahay inay shirkad iga xiri karta jirin oo xamar ku taalla shirkad xamar ku taallo oo waaga cusub xiri karta ma jirto a simbal jawaabtaas waay waasnaqaanaa
قفك أنا هو يغنى عالمك إد وحي يحرك التامري ولا أيديلك حرف أتك ولا حاش أتك إدا دونت أتك وأقها هذيك عبد الرحمن يرسو كان ليها داودك فارح قاب قول لي فارح قاب لفرش فارح قابك قبلها سينا سأوبا بإنجري رجينا دبا أرضي كوه مسيحي فافي وأقها هنا سأسود بأرضي سنين لبيت طبنك أود وحسلقة سنين أود قبرها بينك أسجودي سنين أنا قبرها ما أغن هو كارس قبرها قبرها على out of Somalia Somalia دمانتين وردولكيني هويو عيدي واده واغدي سومالي دمانتين وردولكيني هويو عيدي واده واغدي وحي تريدي باتغا ميغو نورا نيسان دالين تيدي تالي لايت تيادا يستميسي دحالكيدي ماندي حدا واده تيستي